wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa maanta dhaqaatiir kalkaaliyaal caafimaad iyo gaadiidka gurmadka degdegga ah geysay gudaha garoonka diyaaradaha Aden Cad ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Wasaaradda ayaa sheegtay in arrintani la doonayo in lagu xoojiyo qorshaha looga hortagayo cudurka coronavirus oo kiiskii ugu horreeyay dhowaan laga helay dalka Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in dhaqaatiir iyo howlwadeennada caafimaadka ee la geeyay garoonka ay la socon doonaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka imaan aya dalalka uu saameeyay cudurkani kuwaasi oo ay dawladdu siisay muddo 2 maalin ah. Kalkaaliyaal caafimaad iyo gawaarida gurmadka degdegga ah ayay wasaaradda caafimaadku geysay garoonka diyaaradaha Aden Cad Airport si ay dhammaanba muwaadiniinta ka imanaya wadamada uu xanuunkani aadka ugu faafay ee ka midka ah liiska hoose ay u geliso karantiin muddo 14 bari ah oo ka bilaabmanaya markay wadanka soo gaaraan, iyadoo sidoo kale la hubin doono badqabka muwaadiniinta kale ee ka imanaya wadamada aan ku jirin liiska hoose, lana siin doono talooyin caafimaad, ayaa lagu yiri war saxaafadeed maanta kasoo baxay wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraalka kasoo baxay wasaaradda ayaa sidoo kale lagu sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka imanaya wadamada uu sida ba'an u saameeyay cudurkani la karantiili doono ilaa muddo 14 cisho ah, gaar ahaana dalalka Shiinaha, dhammaan dalalka Yurub, Maraykanka, Koonfurta Kuuriya, Australia, Kanada, Turkiga, Iran, Pakistan, Masar, Hindiya, Imaaraadka Carabta, Maleysiya, Sacuudiga iyo Koonfur Afrika. Dowladda federaalka ayaa wada guud ahaan qorshe ballaaran oo lagaga hortagayo caabuqa corona oo markii ugu horeysay kasoo bilowday dalkaasi Jiinaha. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudhud, wararka telefishinka caalamiga Star TV.